هلاو هلاو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وماما الصومالي يو بيوتيفول كندا إدمنتون وي آر ذا داون تاون أوف إدمنتون أن محي هي توي أن وي دوينا سام بزنسز هير أنيغا إيو سام أوف ماي تشيلدرن وركا وأني دي سلامي أصحابتي ذا يوتيوب And welcome to Edmonton. Edmonton, wa magalo ad iyo ad u qurux badan. And ma aan magaalooyinka Canada ugu waaweyn, laakiin waa capital city of wa magaalo madaxda gobolkan. Don't worry, iska soo. Marka waxa weeyaan and aan ka joogay marka waxa weeyaan asxaabteeda YouTube ay waxaan idin la share gareynayo idin baraya magaalada yada xooga maxay ahaytay my wish ama waxa aan rajaynayo dumarku hadii ay la wareegan Soomaaliya sidaas aynu u dhisanayna magaalo kasta gobol kasta magaalo madaxdiisa aan marka waxa weeyaan dad way dumarku wadankan xafiis kasta iyo maal kasta iyo baarlamaanka haween ba fadhiya marka waxa weeyaan dad way aan u baahanahay haweenku inay wax qurxiyaan yaa wax qurxiya waxa wax qurxiya waa haweenka waxa wax qurxiyo waa haweenka waxan qurux hadii la rabo haween baa loo dira dad way dalku hadii la qurxoonaado la rabo waa inay haweenku madax ka noqdaan waa inay talada haweenka loo dhiibaa meeshan waa koodka nimanka adabta daran oo dhan halka ala ka joog nimanka adabta daran oo dhan lagu xiro weynir koodad fara badan inaan dhisano Soomaaliya si ay horumar u gaarto oo ragga adabta daran oo dhan lagu xiro marka waxa weeyaan ana ragga ma ku kacsanay laakiin nimanka adabta daran oo dalka burburinayaan ku kacsana iyo nimanka caruurtooda ka tagaayo that's not fair qofka ilmihiisa waa inuu korsado ilmahooyadood kaliya ma dhal sheekan hadaba idin ka sheekaynaya intaan magaaladan idin tusayo intii dalka sidaan loo dhisi lahaa oo rag wax qaban lahaayeen oo shaqo fokus garayn lahaayeen ilaahay dumar buu ku imtixaan dumar say u baabi'in lahaayeen oo sidii dharkan dhaagaha isugu badbedeli lahaayeen oo uga masayrsiin lahaayeen oo caruur ugu dayici lahaayeen siday dalkooda u dhisan lahaayeen maba le future kale aqligooda dhan waa naag naag inay lugooyaan naag inay kufsadaan naag inay faraxumeeyaan naag inay caruur uga cararaan ragna dhulkiisa saasoo u dhistay ragga halka naag loo waa ragga sidaa wax u dhisaya ragga naagaha fikraddoodii aragtidoodii noqdeenna waa ragga saa wax u burburinaya waay dawladaha igu dhismi laayeen because afarta naagood hanti la siiyaa la rabaa iyo lacag la siiyo ma garatay oo la kala qarinayay maxay ay tahay marka waxa weeyaan garbage rag naaga focus garaynayo oo aan dhismo iyo qurux iyo dal iyo nolol kale aan u jeedin baa Alla nagu saliday dad waa haweenka Soomaaliyeed ayaga niman kale raadinaynin inay caruurta korsadaan oo talada loogu dhiibay arrinku ugu dhamaanayay u tahay marka waxa weeyaan waxaan idin sheegayaa dumarka Soomaaliyeedow noloshan iyo nolol la qurux iyo mid ka soo qurxoon waxaan ku gaari karnaa inay haweenku talada dalka la wareega we can do it ilhaan xumar Donald Trump haday beach karaysay inta Soomaaliya ninka talinaysa annaguna gobol tuulo gedi waa inaan ambiij karayna dalku boqorad iyo boqor boqorad gabara iyo princess buu baahan yahay saaka queen elizabeth bay ka khutbeynaysa ingiriiska canton iyo toddoba wadan bay ka tahay bukuwin marka maxaad u malaynaysaa haweenka soomaaliyeed marka ilhaan umar kaligeeda donald trump dirtay annaguna inta soomaaliya ku hartay waa inaan ka taqallusna oo dadka dhibaysa dadka abuse garaynaysa marka haweenka Soomaaliyeed haddii la rabo dal qurxoon iskuulo qurxoon
مساجد قرحونا عرورتي يدو مركو قلي كران ردات وضجرة رقان تلما هايان وعيني تلادة قريها لغا بلابا يولغا وريتشيا وعين تلادة دلك لغا وريتشيا وحان ادرنا وعين اي سمعيا ده واسمين كرنا yes we can كحدون كهوين كصوماليات وحين نقرن كاكو سمعي كرنا إنا إنو نو كنرانو ما يبرنو guriyaha ma yahay lagu soo baro wiilasho xaaskooda markay u tagto oo tu gursadaan mayadu normal bay u maleysa uma noqonaysa gabadha ma gumaysanayaan oo gabdhaha ma dilayaan maya markay dhahan waxa ogaanayaan gabdhuhu inay choice leeyeen arinta ku xigto dalkeenni hooyo dollarka ku jira waa ajif gas baa ku jira dayman baa ku jira beeraha malayga kanada nimcada haysana ma haysato marka waxa weeyaan in nabad la helo oo dhaqaale la helo oo dalku qurxanaado waa in la fiiriyo cudurka dalka burburiyay muxuu yahay cudurka dibkan koos gareeyay muxuu yahay waa bullshit oo ay oldiya oo jahila oo na qoon lahayn oo dictator ilhan umar siday donald trump uu impeach gareysay annaguna waa inaan u impeach kareynaa odayaalka Soomaaliyeed oo baarlamaanka fadhiya oo wada shadaadinta ah oo wada tuulooyinka fadhiya gobolada fadhiya oo aan burburiyeen waa inaan impeach kareynaa gabdhaha reer Soomaaliland waa inay kuwa reer Soomaaliland impeach kareeyaan gabdhaha reer Puntland waa inay kuwa reer Puntland ay qabtaan kuwa reer galmudug waa inay impeach gareeyaan wax la waxa galmudug ka tal burburinaa iyo sheekh iyo shariif gabdhaha heer shabeelle waxaan u dirnay kuwa heer shabeelle jooga kuwa koonfur galbeed waxa koonfur galbeed jooga aan u dirnay gabdhaha jubbaland waxaan u dirnay all the old man bullshit loserinta horumarka dalka u diidan geedaha shidaayo waa inay ka takhalusaan kuwa muqdisho joogana dhagaxaan inay soo arursadaan iyaga caruurtooda oo dhagax uga saaraan baarlamaankan u dirn all odayaalka stupidka oo wada dhiigga muslimka iyo dhaca muslimka wada qabaan oo meesha noo soo kuududaan waxa weeyaan qabiil qaa'in corruption burbur guryaha yagana ayaana lagu caayin dalka yagana ayaana laga burburin mar dambe ninkii idin caayo kabiisa u geli kii idin yaso kabiisa u geli kii idin dilo asagu kaasu warkiisuba waa dhammaada no xay no dil no yasitaan qofna jaariyada uma tiidin nimanka guryahooda jaariyada uma tiidin shaqaale uma tiidin digaagay soo gateen iyo sacay soo gateen oo ilmaha u dhala ma tiidin guurku waa xushmad iyo respect yaan laydiku qaldin haddii noloshaada oo la wax kugu soo kordhayaan oo qurux iyo wanaag kugu soo kordhayaana beautiful haddana qurux iyo wanaag kugu soo galeyna ilmo channel laguma galo ilmo badan baa la dhalay iyo ilmo la dhalay channel laguma galo naf kale waxaad xanaanayn kartaa markaad naftiina keentiin haweenka Soomaaliyeed time-ka waa isbedelay waa inaad haweenka adduun weynaha la mid noqotid waa inaad haweenka diinta nimanku diinta islaamka oo dumarka sharafta iyo u yeeshay oo lagala tashan jiray nabigu la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waxa la yiri arrin dhex martay gaaladii reer makkad iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisiyo amramiya masaxaadu imaadeen baa qoladii waxay ku xujeeyeen waa inaad walba timaha sidaa u xiirataan mahomo arrintii waa inaad bannaanku xiirataan asxaabtii waa diideen la socdeen oo waxay dheheen waa inaan waa dagaalamaynaayo qasab baan timaha u galaynaa in ku xiiranayna nabigii waa ka diiday wuxuu yiri dagaal iyo problem ma rabno arrinkan aan qaadanayna asxaabta waxay dheheen nabigow ma baqayna way ka xanaaqeen waa markii ugu horreysay oo asxaabtu nabiga ka amar diido wuxuu u tagay raaliyallahu cana umulsaliwa arrinkii buu u sheegay tali ugu tagay waxay ku tiri
adigu iska bilow oo timaha iyo garka xiro aan alayhi salaatu wasalaam nabiga waxay ku tiri adigu iska bilow oo garka iyo timaha xiro neefkana gowraco waa ku kaasa nabigu sidii buu yeelay nabigu markuu sidii yeelay ayay asxaabtii soo wada wada nabigii raaceen calayhi salaatu wasalaam oo ay ayaguna sidii nabiga qaateen raaceen oo nabigiina raalligeliyeen calayhi salaatu wasalaam ilaahay aayad qur-aana waa ku soo dejin karay nabiga jabriil waa u soo diri karay xigmadda laga watay waxay ahayd in dumarka talada lala wadaago raggii dumarka talada la waatana waxaan eg marayaa waddo tareen baa la dhisayaa raggii dumarkooda talada la wadaagay waa kana waa liibaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii inta lagu soo dejiyey iqra akhri la yidhi malakul jabriil u yimid nabiga isagoo gariira ayuu tagay xaaskiis jimbaa i dardaray maxaa igu dhacay waa iyada maskaxda ka timid inay ku tiraahdo war ilaahay baa kula hadlay maxay ahaytoy dhegayso oo cabsidii iyo ka baabi'isay wixii hantidii iyo horumarkii iyo qofkii ugu horreeya islaamka qaata nabi maxamed kadib wuxuu ahaa khadiijo hantidii ayadaa ku tacabtay war bal caaisha xajinsiyadeeda dhegaysta nabigu waa kan aada u murgaya markay xaaskiisii khadiijo iyo ay dhimatay iyo adeer ka dhintay intaas culummadu afka waa ka dhowraayaan marnaba ma laga yaabo sheekha ugu weynu dumarka lala tashta inay dhahaan tala waxay ku soo koobayaan marray meelay ka talisay mooy dameera la saaray annagiyo dameerka isku kaaya masaleen annaguna ayagiyo dibiyadaan isku masalen waa dibiyo xoolaa dibiyo xoolaha weeyaan oo gabdhaha inta rimiya caruurta uga taga marka waxa weeyaan inaad xadiiska xaq u fidisaan iyo diinta waa diidan culummadii soomaaliyeede adinkuna ana dumarkaan wax muxaadaraynayaa culummadooy idinkuna ragga u muxaadareeya ana culummadaan u muxaadaraynahaya ma garad waa isaynaa marka waxa weeyaan dumarka soomaaliyeedow markaad naftiisa qiimaysaan naftiinaad qiimo yeelatiin meel iska soo saar wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.